waxay duqeeyeen dhaktarkii weynaa oo ay ku dhufteen madaafiic ay meelfo ka soo tuurayaanmaim aka oo ay taariikdu tahay d biilabaad magaalada laascaanood waxaanu rabnaa halka inaanu warbixin kooban kaga hadano halay wi dhacay iyo maantawidhacay waxay soo qaadeen weeraro kala gedisan oo dhowr jaho ay ka soo aadeen dhammaanna waa lagu waxyeeleeyey wuga fulaynaa ma jiraan damcoodii iyo wixii ay rabeen oo ay mar walba ku dagaalamayeen khasaarihii halayto dhimasho iyo dhaawac badan buu geystay iyo burbur hantiyeed oo noocyo badan oo kala gedisan leh saaka aroortii salaada subax kabacdi lixdii iyo dhowr iyo toban daqiiqo markay tahay sidii iyagaaba awalba caadada u ahayd waxay weerar ka soo bilaabeen dhinaca waqooyi iyo dhinaca galbeed labadaba waxay ku teeri garaynayeen inay magaalada ku qabsadaan oo damacoodu mar kasta uu yahay magaalada qabsada umay suurtogelin ilaahay fadligiis waana laga celiyey dhibaato weynna way geysteen iyana waa loo geystay khasaaraha ay maanta geysteen oo la yaab kale waxa weeye maanta waxay duqeeyeen dhakhtarkii weynaa oo ay ku dhufteen madaafiic ay meelfu ka soo tuurayaan waxaa dhibaato weyne ku dhacday dhaawacii yaallay oo qaarkoodna lagu ruux togey qaarkoodna lagu dhaawacay oo dhaawac labaad sii gaadhay iyo shaqaalihii caafimaadka ee goobta joogey intaba waxa soo gaadhay waxyeelo waxay kaloo maanta sameeyeen warshaddii leydhka shaqaalihii joogay waxay u qaateen maxaabiis ahaan warshadii aana weli tegenna waxaanu filaynaa iyana inay dhibaato u geysteen waxyeello soo gaadhay waxay haqaalihii ay maxaabiis ahaanta ukaxaysteen aanu hadda ku arkaynaa iyago oleh waa maxaabiisaanu qabannay maxaabiisay qabteen maaha waa shaqaalihii warshadda warshadiina hadda waa dansantahay khasaaraha ka dhacayaa wuxuu yahay dhaawaca iyo bukaanada kale oo dhakhaatiirta iyo cusbitaalada kala duwan jiifa waxay waayayaan waxalo wixii caafimaadka quseeyey ee leydhka waxaa ka dhalanaya dhibaatooyinka ay sameeyeen oo ay ko ka tahay duqeynta dhakhtarka oo ay ka sii daran tahay warshadii leydhka oo shaqaalaheedii rayidka ahaa oo aan hubaysnayn xabadna ridayn gacantana ugu hayay ummadda warshada leydhka ugu hayay inay maxaabiis ahaan ukaxaystaan weliba iyagoo ka hadlinaya oo soo bandhigaya ole waa maxaabiis aanu qabanay maaha maxaabiisla qabtay waa shaqaale rayid ah oo masaakiin ah

oo loogu shaqaynayay cusbitaalada dadka dhibaataysan waa dansan tahay oxygintii shaqayn mayso qalliinkii shaqayn maayo dhigaggii shaqayn maayaan shaybaaradii shaqayn maayaan raajooyinkii shaqayn maayaan waxallo wixii adeeg caafimaad ahaa oo ummadda lagu baari jiray ama lagu dabiibi jiray ama wax lagaga ogaan jiray qofka iyo xubnihiisa wax ka shaqaynayaa qalabkaa maanta ma jiraan dhibaatada intaa la-eg oo ay geysteen maanta iyo shalay intaba ay geysteen waxaanu adduunka leenahay waanu u sheegaynaa muuse iyo tiimkiisu waxa ay ka wadaan laascaanood ka wadaan waxaanu leenahay indho gaara ha lagu eego waxaanu ugu baaqaynaa inay si deg degah adduunku u soo galo hawshatan oo laga qabto dadkan dhibaatada u geysanaya dadka ee argagixisada ah waa in laga qabtaa ummadani waa ummad muslinah waa umad dulman waa ummad lagu hayo dil iyo xasuuq gabal dhacay iyo waa beryey intaba waxaanuugu baaqaynaa marlabaad iyo marsaddexaad dowladda federaalka ah inay doorkeeda aadato beesha caalamka waxaanuugu baaqaynaa iyaduna inay doorkeeda aadato